waa shaqsi higsaday heerka ugu sareeya kubadda cagta sidoo kalena ku guuleystay loolanka siyaasadda ee dhagarta badan wuxuu ka talaabsaday caqabado badan oo soo wajahay yaraantiisii oo ugu horeeyo faqri daran wuxuuna noqday George Weah mid ka mira dhaliyay safarkiisii ciyaarta kubadda cagta asigoona sidoo kale ka soo dhalaalay masraxa siyaasadda ee dalka Liberia George Weah waxa uu ku dhashay 2 Oktoobar 1966 tuulo isku raran ah oo ka tirsan caasimadda dalka Liberia ee Monrovia. Clara oo ah halka uu ku koray Weah waxa geeyeen labadiisa waalid si uu ula noolaado ayidiisa. Hooyadiis waxay ahayd mid ganacsi yar ku iibisa jidka, halka aabihiisna uu ahaa makaanik. Waxayna labadiisa waalid ku noolaayeen degmada Grande Coru oo ka mid ah meelaha ugu faqrisan. Isagoo aad u yar ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo siduu isbeddel ugu sameyn lahaa naftiisa, asigoona diiradda saaray ciyaarista kubadda cagta. Wuxuu waxbarashada kaga tagay heerka dugsiga sare, weliba asigoo ah 15 jir. Saaxiibadiisii, ardayda uu wax la baranayay iyo dhammaan dadkii ku hareereysnaa waxay ahaayeen kuwo faqri daran uu hayay. Wuxuuna Weah sheegaa inay nolosha ku adkeyd, sidoo kalena qoyskiisu ay ku adkeyd inay u helaan cunto uu dhuunta mariyo. Wuxuu bilaabay ciyaarista kubadda cagta asigoo daayar, wuxuuna u ciyaaray kooxo kala duwan oo Afrikaan ah ka hor inta uusan hibadiisa geenin fagaarayaasha caalamiga ee Yurub. Mustaqbalka George Weah ayaana isbedelay kadib markii tababare Arsene Wenger uu arkay kadib asigoo ka dheelaya dalka Cameroon. Arsene Wenger oo tababare u ahaa kooxda Monaco ee ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ee Ligue 1 ayaa ku qancay xirfadda Weah, waxaana 1988 suurta gashay inuu George Weah aado qaaradda Yurub kuna biiro naadiga Monaco. Wuxuuna Monaco u ciyaarayay 1988-1992, kolka uu Monaco ka tagayna wuxuu ku biiray naadi kale oo Faransiiska ka dhisan laguna magacaabo Paris Saint-Germain, asigoona u ciyaarayay ilaa 1995. Kadib George Weah wuxuu go'aansaday inuu ka tago horyaalka Faransiiska ee saameynta badan lahayn, wuxuuna aaday dhanka horyaalka Talyaaniga asigoona ku biiray kooxda faca weyn ee AC Milan oo uu ciyaarayay ilaa sanadkii 2000. Kadib waayihiisii AC Milan, George Weah wuxuu la kulmay hoos u dhac weyn, wuxuuna ilaa 2003 u dheelay Chelsea oo amaah uu ugu biiray Manchester City, Marseille iyo kooxda ka dhisan Imaaraadka ee Al Jazeera, ahna kooxda uu ku gunaanaday xirfadiisa kubadda cagta. Intii uu George Weah ku guda jiray ciyaarista kubadda cagta, wuxuu qaanadiisa gashtay abaalmarino kala duwan oo laga xusi karo 3 jeer oo uu hantay abaalmarinta laacibka ugu fiican Afrika, in uu noqday laacibkii ugu horeeyay iyo midka kaliya ee Afrikaanka ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 1995. Intii uu ka shaqeysanayay qaaradda Yurub ma uusan hilmaamin dalkiisa hooyo oo markaasi dagaalo sokeeye ka socdeen, wuxuuna ahaa mid jeebkiisa ka bixiya lacagta ku bixisay ciyaartoyda xulka kubadda cagta Liberia, gaar ahaan marka ay u safrayaan dibadda. Ka hor inta uusan siyaasadda ku biirinna wuxuu ahaa mid shacbiyad xoogan ka haysta shacabkiisa, waxayna taasi shaki gelin jirtay madaxweynihii Liberia ee Charles Taylor. George Weah ayaa la kulmay madaxweyne Charles Taylor, wuxuuna kulankaasi diiday George Weah inuu bixiyo ookiyaalihiisa, waxayna dhacdadaasi Charles Taylor ku sii laba jibaartay shakigii uu qabay. Laakiin shakigaasi wuxuu dhabowey kadib markii uu George Weah ku dhawaaqay xisbiga CDC wax yar ka hor doorashooyinkii 2005. Kolkaasi wuxuu ahaa danjiraha UNICEF, wuxuuna ahaa mid ku dhiirrigeliya daayartii dagaalamaysay inay hubka dhigaan, wuxuuna halheyskiisu ahaa waxaa la gaaray xilligii dadka yaryar ee hoggaamin lahaayeen dalka Liberia. George Weah ayaana ugu dambeyn caddeeyay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Liberia. Mr. Weah wuxuu noqon rabay madaxweynaha 24-aad ee Liberia, laakiin waxaa tartanka doorashada kaga guuleysatay Ellen Johnson oo ah haweeney ka khibrad iyo aqoon badan, kana soo baxday jaamacadda Harvard. Waxayna wargeysyada Liberia ciwaan uga dhigeen natiijada doorashada qualification versus popularity oo ay ula jeedaan waxaa tartameen aqoon iyo caanimo. George Weah ma uusan isdhiibin, wuxuuna dareemay in siyaasaddu u baahan tahay khibrad iyo aqoon, isla markaana uu farqi u dhexeeyo kubadda cagta iyo siyaasadda. Wuxuu bilaabay inuu ku laabto waxbarashadiisii uu ka tagay asigoo 15 jir ah. Sanadkii 2007 ayuuna sheegay inuu dhammeeyay dugsiga sare, 4 sano kadibna wuxuu ka qalinjabiyay jaamacad isagoo qaatay shahaadada maamulka ganacsiga oo uu ka qaatay jaamacadda Divry ee gobolka Florida. Inta uusan xilka madaxweynenimo raadin, wuxuu go'aansaday inuu noqdo xildhibaan. 2014 ayuuna noqday xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Liberia. Isla sanadkaasi ayuuna u tartamay jagada madaxweyne ku xigeenka Liberia.
balse kuma uusan guuleysanin. Laakin George Weah mar kale ayuu soo rogaal celiyay. 2017 ayuuna noqday madaxweynaha Liberia. Wargeysyaduna ciwaan aan hambalyo ahayn waa ay u waayeen guusha George Weah.